Nicholas Belanga wakiilka midowga Yurub u qaabilsan wadanka Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay dilkii qisaasta ahaa ee shalay xukuumadda Soomaaliland ku fulisay lixdii maxbuus ee horay maxkamadda sare ee Soomaaliland xukunka dilka ku fulisay. Wakiilka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicholas Belanga ayaa war uu ku qoray bartiisa Twitterka uu ku leeyahay waxa uu ku yidhi sida tan: AU-du waxay ka taagan tahay meel adag iyo mowqif cad oo ay kaga soo horjeedo dilka qof dilay iyo sidoo kale qof uu dilay xaalad kasta oo timaada iyo marxalad kasta oo timaada, ayuu yidhi Nicholas Belanga wakiilka midowga yari u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu qoraalkaasi raaciyey Belanga: jiraan arrimo kale oo muhiima oo horyaalla Soomaaliland, mudanna inay ka shaqeeyaan hoggaanka sare iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland, ugu horreeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana wax aad ugu xumaado lagu tilmaamay arrinkaasi dilka qisaasta ee Soomaaliland maalmadii shalay ahayd ku fulisay lixdaasi maxbuus ee, waxaana uu yidhi Belanga: amniga iyo doorashooyinka iyo diin cafinta in lagu dhagmo iyo horumarka dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ayaa Soomaaliland la haboone inay waqti xaadirkani tallaabooyin ka qaado, si ma haboona inay waqtigani xukun iyo dilal aan sal joogto u ahayn xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay fuliso. AU-du mowqif cad iyo sidoo kale go'aan cad ayay ka soo saartay dilkaas ay maalmadii shalay ahayd fulisay xukuumadda Soomaaliland, waanaanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay midowga Yurub. Sidaasi waxaa yidhi Nicholas Belanga, safiirka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya. Soomaali Cabdi Axmed Kareele, wararka shabakadda caalamiga Odwin News, Hargeysa.